وقاش هو يلكو وحقرات كوي وهليان ما يركو حيان كدق مدى عيلة فينا قبل كسناك ما يركدق مدى درو وينح اللي بارنا قطر سنقلا هدقان كي عيلة فوي وشت شراد بوغا بتيق ده هدق مدى عيلة فينا قبل كسناك ووحي مدحوناها تشمريد السومال لان وقم هاد وليين مقا عابست ويسير كقاديد كي يهر مرين تجتدك السومال لان سليبان عاود عالي بخاري وقورينا وحالكا سكا هدلي ويل كي وحقرات كما يركو حيان كدق مدى عيلة فين ما يركدق مدى درو وينح اللي بارنا وحينا دمان توت وعن كان بليين يا سليبان عود هروسي الله مدعاوي وزيرك قاديدك يهر مرينتا سليبان واكو سلامة يا واكو وهم بليين يا إلهي أكو أسترو حلك اللي قول لي بي كربك أكو قلو ريد عبد عباسي أهنا قدومي حسب كلمية دقمد علفوي ألكن وحنو أنا هوضو مرينا يا ملحوينة مهريد الصومالي لان ملحوينة المسبيح عبدي hambaliyo een waxaan ku hambalyeynayaa een wuxuu magacaabay wasiiro iyo kooshaanayn magacday runtii Sulaymaan Cawl Furuse oo loo magacaabay iyo horumarinta jidadka een runtii aad iyo aad waxaan madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad ba iga mahadcelinayaa inuu isagoo awalba ahaa hawl wadeen runtii gobolka Sanaaga oo degmada Ciilaf weyna oo xildhibaan ka soo bilaabay oo aan dooranay annagu codkayga siinay halkan waxaan salaan iyo bogaadin uga dirayaa Sulaymaan Cawl Furuse Bukhaari oo loo magacaabay xil cusub waxaan leeyahay ilaahay ha kugu asturo xilka xilka ilaahay ha kugu asturo waana kugu bogaadinaynaa waana kugu hambalyeynaynaa ninkeedii waa tahay hawshiisa ka soo bixi kara ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu kuu fudeydiyo shaqada halkan waxaanu ka hambalyeynaynaa Sulaymaan Cawl Furuse oo xildhibaan hore ahaa dowladdana in badan gacmo kula jiro u shaqaynayay wasiirka cusub ee loo magacaabay maanta oo wasiirna ka horreeyey waanu hambalyeynaynaa Sulaymaan waxaanu sheegaynaa hawl kama daalo weli waa hogadii halkan anigoo maxamed caaqil maxamed ismaaciil cashuur ayaan ka hadlayaa halkan waxaan ku soo dhaweynayaa oo taleedinayaa Sulaymaan Cawl Furuse ayaan ku soo dhaweynayaa oo taleedinayaa halkan shirka jaraa'id aan halkan fadhino waxaan ku hambalyeynaa marka ugu horeysa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi baan waxaan ku hambalyeynaa waxaan ku hambalyeynaynaa xitaa uu magacaabay wasiirka Sulaymaan Cawl Furuse Ismaaciil waxaan ku soo dhaweynaynaa oo ugu hambalyeynaynaa reer Ciilaf ahaan baan ugu hambalyeynaynaa halkan waxaan ku hambalyeynaynaa maanta bisha 16 bishii November wasiirka cusub baan hambalyeynaynaa wasiir waxaan leenahay kusoo dhawow wasiirnimada inuu qalmaad tahay xildhibaan hore baad ahayd dhagas xildhibaan guddoomiye hore aad ahayd nin lagu gartaa tahay shaqada aad baan kugu soo dhaweynaynaa madaxweynahan waa uga mahadcelinaynaa garashada uu gartay ninka xilka hay karaya waxaan hambalyeynayaa xildhibaan hore guddoomiyihii hay-adda caymiska haddana madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Muuse Biixi Cabdi oo u gartay inuu u magacaabo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka xalay madaxweynaha waada siibtay waxaad magacowday qof ku habboon ilaahay subxaanahu watacaala ha kuu guuleeyo ilaahay subxaanahu watacaala ha kula garab galo xilka lagu igmaday ina ilaahay subxaanahu watacaala kugu asturo waxaan la qabaa shirka israa'iil ee waayeel hore ma qabteen lagu fogaadinayo in lagu hambalyeynayay wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha ay guud iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Sulaymaan Cawl Cali waxaan leenahay madaxweynaha wada siibtay wasiirkan waxaan leenahay ilaahay kugu asturo xilka ah halka waxaan ka hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wadana misafiyiin lagu hambalyeynayaa wasiirka uu magacaabay wasiirkana halkan hambalyo weyn waxaan ugu dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo u gartay Sulaymaan Cawl Bukhaari inuu noqdo wasiir aad in ilaahay xilka ku asturo madaxweynahan uga hambalyeynaynaa iyo xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland isagana waxaan leenahay ilaahay xilka lagu idmaday ilaahay kugu asturo nabadgelyada Ciilaf weyna waxaan leenahay
توسيرك إسكبر راعي لها أنت يري حبيب بعض هذه الطحية وين اعتبار دايو هوش أنت إن وحال هلك نوع مهد علينا يا مدعوينات جمهورية الصومال لأن مدن موسى بيحي عبدي إن وحال قوم هذنا غيا من مقعابي تو مقعابي وزيرك السوشيدة إن قبل كسناق سلمان عود علي ومقعابي وزيرك وسارد قاديد كأيوه ربرنت تشددك إن ومزول إن بدنك سو شغين أيه لا روري لا تنكي سنة ودبي سيبا كسو شغين أيه نظام كدولي قاية جمهورية الصومالي لان إن وشخصي كوها بونا شخصي هان يبدو بيهان بوحان قبع إنو بالحوينو واسيباي شخصي كي كون مناسب كاها مر لبعض يا مر سدحاد وحن الحوينة وقام هاد علينا يا إن مقعابي دا مسؤول كاس إن مر لبعض كان وحن الدعين يا وزير كا إن إلهي وفضل يحلقا وحن وكان أمبليو وقبانا إن مقعابي استوسمي الحوينة ها تمورية دا سومالي لان ما أنتي دوري دا بسمي وسيرة ديسا وحن سيقارا حلقنا أمبليو وقدر إن wasiirkan Saliban Cawd Hoose oo u magacaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo runtii ah wasaarad ballaaran waxaan leenahay waxaan aan leenahay madaxweyne Hambalyo kuwa iyo kuwa kale oo ka sugan gobol ahaan gaar ahaan degmada Elfin iyo deegaankeeda oo ku hadlayna waxaan kala oranayaan isaga oranayna halka wax ku waxaan ulus oo ballaaran If you don't